assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka bandhigga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kelsan TV xaruntiisa magaalada London barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku eegi doonaa arrimaha soomaaliya waxyaabaha aan barnaamijku ku falanqayn doonana waxaa ka mid noqon doona shirki lagu wado inuu ka dhaco magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug state ay ka qaybgalayaan madaxda sare ee dowladda federaalka ee soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo shaki weyn hadda laga muujinayo in shirkaasi uu suurtageli karo halka madaxda maamulka galmudugna ay sheegeen in shirkaasi ay u diyaar garoobeen oo ay diyaar u yihiin in ay qabtaan barnaamijka waxaan ku falanqayn doonaa suurtagalnimada shirkaasi haddii uu qabsoomo cidda ka qaybgalaysa iyo weliba dhinacyada laga cabsi qabo in shirkaasi aysan ka qaybgelin oo ay ka baaqdaan barnaamijka waxaa ila falanqaynaya oo istuudiyaha igula sugan cali nuur diiriye oo loo yaqaano cali bulac isla markaana ah aqoonyahan soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale danjire maxamed caalim oo ku sugan waddanka finland qadka skypekana si toosa ugu jira labadiina waa idin soo dhaweynaya waa tahay aad ayaan kaga mahad celinaya waqtiga haddii aan ku hormaro cali shaki weyn waxaa soo baxaya ah in shirkii lagu waday in uu dhuusamareeb ka dhaco hadda uuso dhici karin shakigaasi muxuu salka ku haya wallahi maxamedow bismillah horta wax kastaa hoba waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad waxaad ogtahay shir ballaaran oo reer galmudug ay aada isugu hawleen oo shanta maamul goboleed ay kasoo qayb galeen oo weliba ay muujiyeen soomaalinimo dowladda dhexe oo madaxweynuhu uu hogaaminayo iyo gabadha dastuurka hogaaminaysa iyo ummaddii soomaaliyeed intii waxgarad ahayd iyo civil society ay kasoo wada qayb galeen baa jiray ood ogey ra-iisul wasaarihii markaas xilka hayey baa kasoo qayb galay oo kriyeed gareynayay sida aan anagu dareensannahay marka shakiga waxaa keeni kara madaxweynihii qaranka oo isagu head of state ahaa oo ballan qaaday in shirka 15-ka Oktoobar oo laysugu soo laabanayo dhuusamareeb afgaradna sheegay in lagu heshiiyey 5-tii maamul goboleed iyo civil society-gii meeshiina afgarad guddina laga magacaabay golo wasiir ah dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada haddee waxaa caddayd inaysan daacadnimo jirin oo madaxweynihii ra-iisul wasaarihii buu riday markii ra-iisul wasaarihii dhacay maamuladii kale shaki baa imaan kara hadda puntland oo kale aad buu madaxweynaha uga hadlay dajira caalim ma kuu muuqataa shirkaas inuu dhici karo say dhegaystayaashu ii fahmaan shirkaasi ma dhici karo waxyaalahaan u ku dhici kareen mkore waqtigii loo qabtay maalin baa ka dhiman marka beri laga reebo waa sabtida ta labaad waddankii xukuumad ka maqan tahay oo ree wasaarihii qorshaha shirkan soo diyaariyey xafiiska uu ka tegey si wareegtana lagu magacaabay ree wasaare kumeel gaar ah oo xilka sii haya dowladdana mataqaanaa golihii sare iyo golihii labadii aqalee sharci dejintu ay ishaystaan marka maadaama aqaladii sharci dejintu ishaystaan xukuumaddii maqan tahay guddigan farsamada labada maamulada jubbaland iyo puntland ay ka baaqdeen waxay u muuqataa shirkii inuu baaqday gaar ahaanna horumarkii yaraayay gaadhay galmudugna lagu fashilinayo maadaama ilaa galmudug buu shirkan u ahaa dawo iyo image fiican iyo midnimo marka ilaa baaqashada shirkani wuxuu khatar ku yahay nabaddii lasoo waday oo beelihii qaarkood wadahadal u socday iyo madaxweyne galmudug meelo badan gaaray marka shirka baaqashiis waxaan ka baqayaaba ilaa inuu cillad ku abuuro proceskii galmudug ee hadda muddadii 3 sano ugu dambeeyey kuf oo kacaha marka labadaa cilladood buu wataa mid uu soomaali ka baaqday habkii doorashadu iyo galmudug oo mataqaana midnimadeeda iyo dibishinteeda khatar u gelin kara maxaa loo sababay karaa marka caalim maxaa loo sababay karaa inuusan dhici karin sababaha loo cuska kara maxaa ka mid ah waxaa loo sababayn karaa waa aad bay u fududtahay kow ra wasaare ku-xigeenka oo la wareegay maqaamkii shirka oo isagu warqad soo saaray oo isaga aanay ahayn in warqad soo saaro oo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo wasaaradayaasha arrimaha gudaha iyo waxay technicalka inay arrintaas gacanta ku dhigaan
iyo dawladda oo ilaa hadda golaha baarlamaanka oo aan ogoleynba in mataqaanaa maamul goboleed lagala tashto arrimaha doorashada. Marka shirkani wuxuu ahaa un arrimaha doorashada, shirkan ma ahayn mid dhaqaale looga hadlayay, mid amni looga hadlayay, wuxuu ahaa doorasho. Marka waxaa sameyn kara baarlamaanka diidan iyo xukuumaddii mataqaanaa xafiis ka baxday oo xukuumad kale oo kumeelgaara ay la wareegtayba hawshii xukuumaddu qaban lahayd oo maamul sharci soo saareen, labada arrimood loo sameyn karaa. Waa tahay Cali, sidaan ogsoonnahay ra-iisul wasaarihii oo keliya ah ayaa maqan, madaxweynihii oo shirka ka qayb gala wuu joogaa, maamul goboleedyadii madaxdoodii sidoodii u joogaan oo shirka ka wada qayb gala waxna ku heshiiyey. Waxa meesha ka baxay waa ra-iisul wasaarihii oo keliya ah. Shakiga marka ah in ra-iisul wasaaraha dartiis uu shirkaas u burburi karo ee aad qabtid, soo lama dhigi karo waxa uu noqonayaa mid shaqsi aad u aragtid inuu wax waday, laakiin aadan u arkin maamulkii oo wada jira inay wax wadeen. May horta maxamedow si wada jir aha wax lagu waday. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa xukuumad, xukuumaddiiba hogaaminayay, laakiin xukuumaddu weli way shaqaynaysaa. Xukuumaddu waa xukuumad cadi wey. Xukuumaddu ra-iisul wasaareheedu hadduu dhaco waa in ra-iisul wasaare kale lasoo magacaabaa, iyagu waxa weeye wax fulin ay samayn karaan male. Xukuumaddii way dhacday markii ra-iisul wasaarihii head of state dhacay, ninkii kii ugu sarreeyaa dhacay. Marka ilaa ra-iisul wasaare lasoo magacaabo, nimankaanu dadkii bedeli lahay bay meesha ku simayaan maahane. Sharciye ay soo qoraan waddan laguma maamuli karo. Sharci ra-iisul wasaare ku-xigeenka ra-iisul wasaarihiisa dhacay, sharci isagu uu soo qoray dal laguma maamuli karo. Markee dowladdii xukuumaddii way dhacday, waa in madaxweynuhu ra-iisul wasaare keenaa, waa inuu baarlamaanka geeyaa, waa in baarlamaanku ansixiyaa, waa in ra-iisul wasaaruhu xukuumad soo dhisaa. Xukuumaddaas ayaa actifa oo wax hawlgeli karta. Laakiin wasiir dhaca wasiir ra-iisul wasaare wasiiradiis ra-iisul wasaare inta dhacay wasiiradiis shaqaynayaan soomaaliya ka jirtaa, weligay meel ka jirta maar. Markaad waxaad aaminsantahay haddii ra-iisul wasaarihii meesha ka baxay in shirkii iyo hawshiisii ay socon karaan? Wuu socon karaa haddii cadaalad ka jirto, haddii daacad u jirto wuu socon karaa. Waa haddii baarlamaanku diyaar u yahay oo mowqifkoodii ahaa innaga awoodda haysana labada aqal, annagoo ah baarlamaanka aqalka hoose ee representative-ka iyo senate-ka, annagaa haysana awooddii ee maamul goboleed ma haysto. hadday inta ka soo tagaan ay dan soomaaliyeed u jeestaan, ilaa iyagaba waqti ma haystaan, they don't have time already, waxay haystaan laba bilood. hadday u jeestaan inay doorasho aadaan oo dalka inay hogaamiyaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo labada aqal, hadday u jeestaan shanta maamul goboleed waxbay ka dhacdhici karaan. laakiin hadday u fadhiyaan iyagu inay iyagu sharcigii ka dhacay inay sharci la'aan ku sii noolaadaan, taas anigu meesha kuma darin. Waa tahay caalimow, sida la ogsoon yahay guddiye ayaa lasoo kala magacaabay, maamul goboleedyadu way soo magacaabeen, sidoo kale dhinaca dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa way soo magacaabeen guddiyada loogu talagalay in shirkan iyo arrimihiisa iyo kasii shaqeeyaan. Puntland iyo Jubbaland kama qayb gelin, maxaa loo sababay karaa? Waxaa loo sameyn karaa kow, dadku say ii fahmaan, marka hore waxaan umaleynayaa shirka face one-kiisii dhuusamareeb wejigii koowaad waxay isku arkeen madaxda maamul goboleedyada, waxayna soo saareen qodobo ay sheegeen qodobkaas oo qodobka afraad iyo kashanad ugu badnaa arrimaha doorashada. Waxaa kale waxay iska ahayd tixgelin beesha caalamka loo tahniyeynayay iyo galmudugu loo tahniyeynayay ammaan. Marka hadda labadaa maamul waxbay tirsanayaan, waxay tirsanayaan meesha farsamaa ka maqan. Saan la socono, haddii madaxweynuhu ree wasaare soo magacaabo, ree wasaaruhu wuxuu hortagaya golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka waxay siinayaan mandate inuu xukuumad soo dhisi karo, barnaamijka dowladda uu mataqaanaa uu meesha ka jeediyo. Marka dastuur kumeelgaarka ayaa firqadiisa 61 a iyo b iyo t waxay sheegaysaa, a iyo b iyo t intuu waxay sheegaysaa qaabka ree wasaaraha markuu xil ka tago qaabka baarlamaanka ay mataqaanaa la dhiilgareynayaan. Marka baarlamaanku waxay la shaqeeyaan xukuumaddii mandate siiyeen. Marka maadaama xukuumaddii mandate-kii ka qaadeen baarlamaanku meel ay hadda ku shaqeynayso waxaa lala yaabay, markaa marka la qallaaso siyaasiyeed baa jira, maadaama xukuumaddii mandate-ka laga qaaday. Marka waxaasoo dhan baa u muuqda maamulada Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland uu ka hadlo, wuxuu yidhi dastuurkiiba la burburinaya. Marka hadday baarlamaankii mandate-kii xukuumaddii ka qaadeen iyo barnaamijkeedii siyaasadeed
waxaan wareegtada lagu magacaabay ee hadda shaqaynaya ee guddiga garsoorka magacaabaya ee guddiga khayraadka magacaabaya waxaa loo arkaa qallaaso siyaasadeed annaga saasay noola muuqataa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 
فعلا شركان انه باقوا ما لما دي كرو ماشا وحاويه مركو وحاويه ضدك الصومالية سيئي فهمان مدحوين عن شرفت محا عبد الله فرماجو قابكو كوي يمد دور الشوينك يقابكو حكومة دره وزارة خير هي النبضي النورال والله صعنا خلافك ما عملوا قولات نعس كدك أرنت هدا قلمدو كسوة بلابطي نوسى مريب وحيا هيد أرن مدحوينو نحوجي هيد واحد نودا إلى مدحوينو أرو وجهي اللبات واحد لقوي شيء مجرو كلان كي لبات نوسى مريب واحد لقوي شيء مقرن إنه walla wad hadlaan leeyiri ee wax qodob ama soo bixay kii koowaad marka buulaan iyo jublaan loo eedeen maayo waxan beesha carabka ka hadashay madaxa xisbiga qaranba ka hadlay urada bulshada ka hadlay ee madaxweynaha galmudug baa ka hadlay in arinta uu samareeb la sii wado marka haddii madaxtooyadu diidan tahay iyo gudoonki baarlamaanku ay leeyihiin talada amniga naga gooda marka idaacadaha waa la socota saxufi baa tahay marka qalaase siyaasadeed baa waxa wada fila Soomaaliya iyo baarlamaanka uu maxaa mursabay wada waxaana u wadaan prime minister ay ka qaadeen xilki ayaa hadda xukuumad kala shaqeynaysa sharciyasa waa sharci burburin kamara hadlayaan waa tahay waxaan jeclahay bal dadweynahana daawanaya inaan la wadaago madaxweynaha galmudug ayaa markii uu ka soo laabtay wadanka magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxa uu shir jiraa ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu la kulmay gudiga loo xil saaray in ay ka shaqeeyaan arrimaha shirkaasi iyo waxyaabaha suurtagal kara iyo qaabka ay tahay in loo wada hadlo gudigaasi waxa ka maqnaa dhinaca Puntland iyo Jubaland waxana shirka jiraa ee xilliga uu la kulmay kadib uu qabtay ayaan jeclaa bal inaan idin la wadaago ka bacdi falanqaynta ayaa sii wadi doona la taliyaasha sare dhammaan guddiga ka kooban qaybaha kala duwan ee wasiirada la taliyaasha sare xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ka kooban waxaan ku salaamaysaa anta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaam kadib aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa hawsha adag ee laydin dhidmaday ood ku jirtaan oo runtii guddigan uu yahay guddi muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed oo laga sugayo talo weyn oo dhaxalgal ah oo waqtiga iyo xaaladda dalka uu joogo ku aadan inaad shaqeyseen shaqeynayseen waqti ku habboonaa aad ku howlgasheen aad baa u mahadsantiin inagu maantay waxaan ka soo bilownay sida wasiirka dastuurka wasiir saalax uu ku warbixiyey haddaba uu xusay safar shaqo oo gaaban baan dowladda ugu maqnayn waxaan ka soo bilownay socodkayga iyo salaanteeda waxaan ugu talagnay inaanu sii salaanno idinku dhiirogelinno hawshiina maadaama aan nahay inagu galmudug oo gobashii guddiga aan ka soo baxay dhigtay haddana gobashii dhusamareeb tiri ay u taallo caasimadda galmudug waxaan leenahay hawshiina hore u wata gobashii dhusamareeb tiri waa diyaar dhowaanna waxaan sugaynaa insha allah inaad timaadaan oo goobtii iyo gobashii aad timaadaan waa idinku taaniyadeynaynaa runtii waa idinku hambalyeynaynaa hawshiina wanaagsan dhammaan guddiga waa tahay daawadayaal intaa haddii aan ku dhaafno shirkaas jiraa'ida uu qabtay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qorqoor markii uu ka soo laabtay wadanka turkiga isla markaana uu la kulmay guddiga waxaan jeclahay cali inaan u laabto cali sida la wada socdo madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in shirku waqtigiisa uu ku dhici karo guddigii inay magaalada dhusamareeb yimaadaan shaqadoodina ay u howlgalaan maxaa keeni kara shakiga hadiiba madaxweynihii galmudug sidaas aaminsan wallaahi horta madaxweynaha galmudug waa nin aada iyo aada u qiimo badan nabadoon ah caaqil ah hankiisu galmudug ka weyn yahay oo rabo soomaali oo dhan inuu isu keeno nin waxa weeye great man wey laakiin waa haddou helo
صومالي وح أسوء وأمسيه لا أمسن صومالي نمد الدونيسة دبه شيسين دونيسة دور الشق قرن ذلك عن كذا على الدونيسة حدوه له أحمد عبد الكاري وأن أدو ناكسن سيد أوشية جاينا إلهي هو دبيو إلهينا هو قدقو لكن وح ماشي كتاعنا وحي وحوي وح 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 وحبا موغضة سجل با وحبا موغضة بارلمان كي وأن رئيس الوزراء مدحوني هو رئيس الوزراء عصو كل واقن بارلمان كيو سكل دن وأن كفير سلهن أوردي رئيس الوزراء أو شقق قرن هيا حكومة دي أو كتبوا إسك شقين إيست أيو أن هين أيو إكسبايرة وحاصور دن مركي اللي سوقيه مدحوني أود بقولها إنه إسكو حكمة يو شركة جلمودوكس سدح هي مامل قبل هذه هذا هي رئيس الوزاري سأسوق سكوها يستا إن وماشي دور شو لو عادل هاد ذلك أشيء هيو لكن شركة سوينها هذه روهين إن إيكا سأوضعه مم قابلها جودي لو طلق الأرين تان إنك شقيه فيري فيري وأنت واحد فورمال واحد واحد فورمال واحد سكتشري madaxweynuhu wixii loo wadadiisi wanaagsanayd nin walba wax matrowig ahad waa loo jeeda waxay ahayd madaxweynuhu shirki uu ka qayb galay ee shanta maamul goboleed fadhiye ee uu soo xiray xamar markuu ku soo laabtay inuu yiraahdo maxaad mursad iyo kooxdoodii warnaway u dhageystay dalka Soomaaliya maatay waqti cariiri aan ku jirnaa inta nadi bad waqtigaan intii badneena wuu tagay وقت الدورشان كتيرنا شربا نوغا بلاودي دوسمريب لبا فيس سومري فيس كي سدحات بانو كتيرنا محمد مرسل انو سو ودو وحا كمقنا لكن هدي مدحوينه اي رئيس وزراء اي سو ودا شقي كرين او اما اي اسكو دعهين اما اي سلافهم وايين قرشها السعوده مدحوينه غوان انو قاتي مسو حق لهين ما غوان انو قاتي حق بو ليهي لكن غور ما ولي ما و هو ليهي ايدو وقتي دورشاد لا توفيري madaxweynaha madaxweynaha rasuul saaruhu 4 sano ku dhawaaday wada shaqeynay aan waqtigi gaban gabada oo dalka ay doorasho u diri lahayeen in kubad la ayaaro kubadaas uu shacabka Soomaaliyeed bay dhibaato u keenaysa ma fahantay marka madaxweynuhu wuu awooday dan asagu arkay dan asagu uu ka arkay oo gaab ah uu si rasuul saaraha dad warajiso laba sano aad ku darsatid فيسول ساري دبوت كيانتها كلها شاق على غير أولين طي ما مل كان قل مدوك أو إنه أوديو ما مل شر شر جودنا لقبته ما هين فكر كم أو إنه فكر كسوحوها إنه رئيس وزراء أسكري ذو إن العصب كان صدو عالن مكوم وقتا إن شركة هبا دبها ودعو ووقت جي سيلوجو طلق علي دبها ودعو لكن مكوم وقتا إن شركة وبيعكرو وري محمد السيد دغيستياشو اي فهمان ددكنا اي او فهمان waxa aan topigan ka hadlayno waxa weey aqalkii sare gudoomiyaha aqalka sare ayaa markan wuxuu soo qoray warqad uu leeyahay war Soomaaliya hal wada hadlo gudoomiyaha aqalka sare aha warqadaas uu soo qoray khadka laga saaray kadib ma garanayo madaxda maamul goboleedyada leeyahay ee qorqor iyo mutaqaddini ba galka ay kooda kulmay aduush waxba soo karkariye adu shirkii uu samareey meel uu ka yimid ba uu bilaabay arif fiican bayna ahayd in la wada arko hadda marka shantii maamul goboleed oo qaarna mandate ka dhamaanayo qaarna mandate cusub ay haystaan iyo Jubaland dawladdu ay laba sano u aqoonsatay iyagu ka soo diidan yihiin adu hawlahaas oo dhan ree wasaariyo xafiiska laga qaaday waxaas oo socdo institution ah waxay ku dhacayaan madaxweynaha Sharaf Cabdullaahi Farmaajo markaas ay dadku ii fahmaan haddaan u dalkan maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha sharafta leh haddaan u dalkan iyo dadkan sida uu dastuurku qoray haddaan ku dhaqmeyn oo shuruucda dastuurka aanu raacin wax galadka taloodooda aanu raacin xukuumadii mataqaana ree wasaari aanu raacin ummadii ilaacadii aanu saxaafadii kala hadlay wadanku wuxuu galayaa wax la qabaasa siyaasadeed bulshadeena walaac baa ku abuurmaya inkastoo bilii ugu dambeeyay ama maalmihii ree wasaari khayr labaatan ka cishay wax khayr uu maqnaa ay isayd aad ugu yaraan saddex weerar oo aan bariyaha laga nastay in xabsi la galo in xara ciidan la weerano in mataqa siyaasiin la weerano marka waxa weeye shirkan shirkani haduu baaqday haduu socdaba
شركة واحد فردية أو قفل ساري مدعينا شرف مع عبد الله فرماج وين موقتا لكن مدحوينه مرنا لكن مدحوينه مرنا مرنا شركة لما أقوله إيه مدعيه لكن وحو مقعاوي قد جي كشقي لها أرنتاسي أو ديارين لها أو لغسو هشيي أو قيبة الدولة دا إيه قيبة مامور قبلية دا إن سيوه يجينا وشغي إن الدولة دا وصول مقعاوي وانا دياريي وحنا الدولة الدياري سي ملا يكو وضحلان إيه قرشيال إن دياريان مركا سيدان لوغو إذي كرا إنو مدحوينو ودونا يشركين وفشلين أما أو فشلين بحوية قد جي لغو هشيي ترادة لسيي الدولة دا ترادة كبضب بيكو صوتره قد جي لغوها إن الحكومة دا كي مادان وزيرو iyo xubno technical gaar ahaan xafiiska prime minister ka yimaadaan okay prime minister ka xafiiska waa laga qaaday mandate ki waa laga qaaday marka waxay ahayd inuu ra wasaar dhaqso loo soo magacaabeen hadda wareegtada ra wasaar ku meel gaarka lagu magacaabo iyo shirka khamiista dhacaya maxamed dastuur kuma waafaqsan marka madaxweynuhu wax burburinaya dastuurkii uu burburinaya intaas ah marqaati ah si dadku u fahmaan inta madaxweynuhu aanu dastuurka dib ugu soo noqonayn mandate isagu buu ka dhacaya baarlamaanku mandate inay ka dhacayaan waxa weey xaaladda waddan ku jirta waa xaalad qalaasa siyaasadeed ah hadaanan dastuurka lagu dhaqmin hadaan ma taqaana wada hadalka si dhaqan ma taqaana marka waddanka maxkamad dastuur kama jiro madaxweynaha dastuuriga ka jira hadaan madaxweynaha dastuuriga aan dastuurka ilaalinna waddanka qalaasa siyaasadeed ka dhacaya waa tahay aan cali siiyo cali ma ku muuqataa aragtidaasi dejira caalim ee ah in haddii arrintan ku sii socoto waddanka qalaasa geli karo محمد وارتا سيدة هدان دورش العادي وبرلمانكو ما نديت بوليه مدح مجنونه ما نديت بوليه وقت جو أم بوليه للدور تي هدو سن دورش قدرين جانس كأنتو هايستو مدح وينو ضد كشعب كاهو تجد كمرة يكدو ونام مايو ودهم كونا متشوجو وقت يدي كانت كونه إيو جولس نريري إيو سمارة مشال إيو واجي ويستيجا إيو إيستيجا أود ملتري شقين وسو أنتم مدحوينه أمر بحيو أولي هاي دات كدن وحي أنا نيجا إلي شقين الحبس جها هذا متشوقنا وقت جيدي لكن وحاليس كد هدان مدحوينه أوسن كل دقاقن within مانتس جديد إنه ودن كدورة شو قدره لكن مدحوينه مرنا مرنا ودن كدورش كما دا عايسو وحا وكل علينا يين هذا دورش مر والبا وكل علينا يين دورش دو وقت جيدين اي دعضو ان دورش شرعي يسان اي ودك كد دعضو يا او ديارة مركا يا او دادك او ديارة كاين اي وقت جيدين دعضو وفي بارلمان كي هل كان فديان وحي رسول ساري شري ردين الساقونا وحو كبقى يا رسول سارها او كينا اي اسحوها يان ماشو بارلمان كولا مدحوينا معاك قلي حوسو ملا وقور ولا كذي. ما يحبوا ليه؟ شذا. وده كان سجى على قرب أنا أقول. برمضان الصومالي. قامض إيقاظنا إياه. وما تحبنا لنا صومال. ما يلبب كذ وانو حرم دورشة هذا. حق وقولي يا إنه يلاهدو وده كو دورشة وإلا هذا له دورشة دي وإن هالشيء سلوجي هاي مامور جوا لذي دي سيفيل سوسايتي كي أقول يا هندي وح صومالي وظلا هذا هاي وظلا هذا ترى عالم أذ برلمان كو إليه المدحوين هاي اللي صار يمكون مغتا وحوي برلمان كو إيدي سا أما مامور جوا لذي أما مدحوينها بركو الدستور كي يعني قرأ على قصور النهضة دستور كي يروح سوق قرية هاي وح عدي ما ديت كمدحوينها madaxweynaha sida lagu doorto labada gool ee dooranayaan qaabka doorashooyinka uu noqonaysa hal qof iyo hal cod waxa weeye guddi madax bannaan in la dhiso guddigii madax bannaan lixda sano jiray oo sanadka soo socda 2022-ka ay ka dhammaanayso waxay yidhaahdeen doorashadu xilligeeda ku dhici mayso baarlamaanka bay ka yidhaahdeen madaxweynuhu waa og yahay waxayna keenay laba option ah mid lix bilood oo boobsiis ah iyo mid sagaal bilood ee keenay marka baarlamaanku qallaasa waxuu ku leeyahay jandarkii arrimihii dumarka oo aan maamul goboleeda laga soo ansixin oo aan maamul goboleeda aanay dumarka iman buu qabiil kasta waa in 300 la sameeyaa waxa uu kaloo qallaasa geliyey in doorashada kuraasta meel kasta loo qaadan karo xildhibaan kasta inuu meesha kulantii karo waxa kaloo qallaasa la geliyey xeerka xildhibaanada gobolada waqooyi oo leeyahay waxa lagu dooranayaa gobolka banaadir badankooda wuxuu kaloo qallaasa geliyey ma taqaanaa qaabkan doorashadu ah in baarlamaanku uu awood u leeyahay xeerarkan wuxuu intaba dastuurku ma qorna aqalka sare kale ma uusan tashan marka
dhibaatada ugu badan baarlamaanka wada maxaa dhacay dhe hadday gabadhi baarlamaanka horta bay tiri doorasha ma dhacayso baarlamaanku wuxuu isku qaaday markaa inuu xeerar uu ansixiyo aan meel loo raacay aanay jirin oo ay ka mid tahay gobolka baraadir oo kale kuraasta gobolka baraadir haddaanan ma taqaana maqaam loo helin iyo siyaasad xubnaha lasoo dooranaya gobolkay ka socdaan ama deegaankay ka socdaan marka maxamuud qallaasa ilaa jooga marka intaasoo dhan waxay daweyn karaan madaxweynaha oo ummadda la hadla laakiin madaxweynaha marna in loogu baaqo in uu baarlamaanka uu madax banaanaado oo uusan arrimahooda faragashanin oo shaqadaasi ay tahay shaqo baarlamaanka u taalla marka kalena la yidhahdo waa in baarlamaanka uu shaqo u diro oo doorasho dalka u diro soo ma noqonayso mar walbaaba dhinacii loo arkaba in lagu eedeeyo ee baarlamaanka waa u jeednaaba xubno baarlamaan ka tirsan oo boqol aan ka yareen hadda markii ra-iisul wasaare khayr motionka laga keenay makrofoonadii inta la jeexjeexay oo gacanta laiskula tegay ayuu guddoomiye carar cabsi darteed qolbuu isku xiray isagoo la rabay adduunyadan waxa weeye go-aanka baarlamaanka waxaa laga horjeediyaa golaha baarlamaanka waxyaalaha noocaasoo dhan waxay keenayaan baarlamaankiibaaba kala qaybsan bay ogtahay inuu qayb qayb u qaybsan yahay marka qalalaasaha siyaasadeed iyo dhibaatada khilaafka siyaasadeed si dadkana daawo loo fahmaan haddaan dastuurka la ixtiraamin madaxweynuhuna aanu ummadda ixtiraamin ummadduna aanay madaxweynaha ixtiraamin meesha ixtiraamku aa ka baxay waa tahay cali hadday kuusoo laabto madaxweynaha soomaaliya muddo badan baa ku celceliyo in doorashada waqtigeed ay ku dhacayso uu ku diyaarinayo maxaa diidan in la sugo oo aan lagu hor urdin horta madaxweynaha soomaaliya doorashada qof iyo cod qof walba wuu garan karaa waad ogeyd waqtigii hore doorashada madaxweynehorta isagaa laga rabaa inuu ka qabto sidaanoo kale baarlamaanka iyagoo u fadhiya waqtigii xasan sheekh doorasho dadban baa la aaday oo konton iyo kow ah oo aan ahayn tii odayaashu dooranayay madaxweynuhu wuxuu xaquleeyahay markuu arko xaaladdu meesha ay taagan tahay maamul goboleedyadii shacabkii civil society-gii inuu qaab ka duwan tii hore oo konton iyo kowda ahayd qof iyo codna aan ahayn oo meel dhexaahoo dadkuna ay la wada fahmayaan negotiationna oho wada hadalahoo laleelayaa talada inuu ku dhaqaaqaa laga rabaa laakiin kalsooni darada jirtaa waxay tahay walaalow run baa kuu sheegaya guddiga doorashooyinka site baa loo arkaa ma fahad oo xilliga xasan sheekh baa loo arkay maya xilliga guddigaana ay ahaayeen maya ha ahaayeen laakiin shaqay wadeen markaas howl loo diray qabanayay infectbaainfectda laga dhigay waa la howlgeliyay madaxweynaha hadday rabaan isaga hala shaqeyna xafiiska sidaa joogaan laakiin doorasho inuu u diro oo qaab doorasho la yidhaahdo lagu heshiiyo oo baa dadku uga badbaadi karaa waqtiga cariiriga ah ee lagu jiro siyaasaddu meesha ay marayso waxaad ogeyd iyadoo madaxweynaha xasan sheekh uu doorashadii wado oo howshii socoto oo baarlamaankii soo xaroday ayaa lalahaa xasan sheekh saacad kuma darsan kartid markuu weliba baarlamaankii dhameeyey oo madaxweynihii doorashadiisi loo istaagay ba madaxweynaha hadda jira xasan sheekh wuxuu lahaa ninka la yihahdo maxamed cabdullahi barbaaji wuxuu yidhi madaxweynuhu xilka intuusan ka tegin waa inuu lacagta baarlamaankii hore iyo lacagta ciidamada bixiya firiya isagiina hadda waqtigii waa ka dhammaanayaa qofkii cod wax aan ahayn qofkii ula yimaadana waa nin madaxweynaha la dirirsan marka madaxweynaha waxaa laga rabaa dalkan inuu waqtigii lagu doorto kale gaarsiiyo maxaa cabdullahi farmaajo waddanka isagaa madaxweyne ka ah doorasho noocay noqotaba in dalkan uu ka qabtana mas-uuliyaddeeda isaga ayaa laga rabaa xukuumadda haduu imanayo haddii guddiga uu kula xisaabtamayo haddii baarlamaanka lagula xisaabtamayo qoladii lagula xisaabtamayaba hadda midday rabtaba ha noqoto dhinacay rabtaba ha ka timaado laakiin shacabkii soomaaliyeed in la geliyo cabsi ah in madaxweynuhu uu rabo in meeshan uu iska joogo oo qaab boqortooyo camal uugu dhaqmo maxaa sababaya dee shacabka soomaaliyeed dadku qofku markuu shaqo u socdo shaqada bilow bay leedahay howl bay leedahay active bay leedahay socod bay leedahay qabaqabadeed baa la arkaa hawsheedaa la arkaa waqtigii waa dhammaaday madaxweynihiina marna ethoobiya uu tegayaa marna eritrea uu tegayaa marna turkiya buu tegayaa habeenkiin habeen la arkana diyaaradaa ciidama keenaya ra-iisul wasaarihii wadan kale waa la riday waxa meesha laga qabanaya maxay tahay marka ma waxaan ku jirnaa kala wareegii soofiyeedka waxa meesha laga qabanayo
هنيكينا عيدمنا لو سود تشيني يدورشنا عن لو عادي تتكشك جاسو قبها يال معه وحليه معلن بركة هدي أي دعوة أو صندورشة كمان سديت دفع بوريه الجارو ماشي سنة وسكتشو أنا حيو سكور دينا سوما دجنا محمد عالم هدي وبيع ويو وما أوصل تجل وشركة لجوه ذو مجال ذو سمرابين وكقف سوما ما حد يعكره وري محمد سيان دب يقول نقلنا مركم مدحوينها شرفت للجود وسمرهم أفكس وحكش هاي إن الشرعي إمام القبلة زيادة هي حكومة لجسوا الشقيه إن البرلمان كبدلين وأي وحكة للي مادين وأي منطقة إن يسوون إسكح الشاضي ويري أنت الورا لها مدحوين وشرعت بصوت الشيء هل قفي هل عضة إلا سمية دور شو 4.5 وأي برلمان كويج وأي شرعي كعيارات هدول مدحوين مركا أنت أبي هاي شركة وسمرهم لقوا باغنا يوم doorashadii halka qof iyo halka buko hal qof waxa dastuurku qoran muwaadinka Soomaaliyeed isaga wax uu dooran kara isaga waa la dooran kara hadii markay tii laga guuray oo ilaa hadda qabiilkii la wado 4.5 oo doorashadii golaha wasiirada waxay soo diyaariyeen in madaxtooyadii baarlamaanka uu bedelay oo uu beela ka dhigay oo haddana beelihii la qalday oo beela aan gobolka Baraadir degin la yiri gobolka Baraadir halku doorto oo wixii ay socdaan haddana madaxweynu u leeyahay doorasho hal qof iyo hal cod ayaan qabareynaa marna u leeyahay baarlamaanka wax qasay gabadhi doorashadu ilaa doorashada xigeenka ku dhici mayso marka waxa weeye haddana fursadan uu samareeb hadda laga faa'iideysan oo aan wada hadal waxa weeye aan wada hadal aan heshiin haddana wada hadal wax lagu dhameyn oo ay nala gaadho November waa garanaysa hay'adaha dawladda ee caalamiga oo dhan ee dadku fasaxay galayaan hadduu sanadka marka 2011 baarlamaanku uu sii joogo oo aan baarlamaan cusub la dooran iyo hadday hadda ay sameeyeen qalaaso siyaasadood ay sameystaan laba sano oo waqti kordhin ah marka hadda shirkadu uu samareen fursadii ugu dambeysay bay ahayd ee dowladda federaalka ah iyo hoggaanka maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu shirka ka faa'iideysan waayo waxa weeye baarlamaanku ay la yimaadaan laba sano inay ku darsadaan oon dastuur ku qornayn oo xaalad aanay jirin wadanku qalaaso galaya saas ila muuqataa aniga waa tahay maku raacsan tahay Cali yes ku raacsan waa tahay sababta aan ugu raacsanahay waxa weeye dhul sumareeb xal bay ahayd xalkii kiigii nabadda iyo doorashooyinka haddii madaxweynahan isagu soo noqonayo iyo haddii mid kale la dooranayo waddanka doorasho in loo diro qaabkii wax loo dooran lahaa in lagaga heshiiyo dhul sumareeb bay ahayd barkee teemkii doorashada aynu ku jirnaa diyaarna looma aha marka qolo walba markii waqtigu ka dhamaado aniga waxba igama dooriyaa waxba igama duwana laakiin baarlamaanka Soomaaliya markii ay xukuumadda ridayeen waxa ay qodobada u cuskadeen kamid ah in xukuumaddu ay diyaar u weysay doorasho xilligeedii waddanka ka dhacda oo ay arrintaasi la soo daaday marka eedahaasi xukuumaddii hore oo ra'iisul wasaare hore looma tiri karo wallahi anigu waxaan baaminsanahay inuu hortaagnaash waxyaalaha waxbaba ka jirin oo buga hadda durraad ra'iisul wasaaraha gumeel gaarka ah oo dhacay sharciyaal 10 iyo dhow intaasoo sharciyay soo dhoobeen ayagoon ayagu sharci ahayn marka waxaan aaminsanahay inuu hortaagnaaba burcadayn taasna aaminsanahay inuu ma aaminsan inuu sharciga fuli waayay laakiin waxa hadda nin keligii shaqeynayo xuduudaha la shaqeynayo inuu ahaa caalamku waa u jeedaa laakiin xukuumaddan asaga soo dhisay haddii ay tayo leedahay iyo haddii ay tayo lahayn ra'iisul wasaare hore xukuumaddan asaga soo dhisay asaga keenay meesha asaga la shaqeynayeen wasiiradiisa ayay ahaayeen marka eed walba ay leeyihiin dhinac lagu marso maya dhinac uu ka qaadanayaa isagu xukuumadda oo ra'iisul wasaaraha ka ah dhinac uu ka qaadanayaa laakiin qaabka loola dhaqmay oo loo riday baa waxay tahay wax aan qaab dowladeed ba ahayn waa tahay marka laga soo tago arrinta galmudug iyo waxaa jira sidoo kale baarlamaanku waxa ay meel mariyeen xildhibaanada ay yeelanayaan gobolka Banaadir murar aada u xoogan ayaa ka taagan dejin caalam hadda afka ayuu ku dhuftay xildhibaanadaasi weli madaxweynuhu ma uusan saxiixin qaabkii loo qorshay lahaa iyo sida ay kala noqonayaan ilaa iyo hadda ma kala cadda dhibaato intee le-eg ayaa ka dhalan karta arrintaas anigu waxaan aaminsanahay waxaas geyn bay ahaayeen 13 xildhibaan 13 senator oo in gobolka Banaadir in la siiyo la rabay ma ahayn wax markaas taagnaay baa lagu dejinayay dadka qalbigooda la baaranayay maahane wax sanad hadduu daacad ka qabo waa la soo gudbiyey inuu saxiixay ahayd markii loo gudbiyey oo yiraahdo baarlamaankii waan saxiixay ana waa saxiixay marka waxay ahayd qalbiyada dadka ayaa la minguurinayay hadda meel loo wareejinayay maahane 13 senator xabar la siinayay ma jirto
هدي حمر سنتر ورمي بريها صحيح هاي ريا هذا برا ما كان يسوق قدبي سدح يسوي سنتر واسح هاي وأنا عارف أبو محاور تاجني كرة هاي مدحولين وصحيحه أرنتاز وري محمد وحرا وحوجا يلا ندب وقول نقطة تلو وأكون ما يستري يا والله صعدت محمد ومركي وزارة خير للدورتي أيام برلمان قدام بيس مركي العسعي وزارة خير والوزارة وري أنت برلمان كم مرة دورتين مدة لبس سنة يين كم بدن أنا مرة برلمان كورتي مركان مركي برلمان كله يين قطبة قبضنا عارمة دور الشدة العقبة اللي هو دور الشدة بجت كل كم صادر دور الشدة وحنو قاطي ما دام عارف برلمان كو مركي هربوا إكو قرع سرايان حكومة أو هل معلم بغيري وأنا وزارة أرميها جودها ويدي وحكت عي كتب اللان وحكت عي كافر قلبي وحكت عي المدو وكم برلمان كان يهدو أمضى الدم بالعي يجا الدم بليالة ما حد عيد برلمان كوا حوا وكيلة دي بالشدة وارا برنامج كحكومة وضد كتشكرها يتشكن كا الله صعدة أرميها أمنية أرميها نقالها أرميها حسوقة مركها حوية taas dadku say fahmaan baarlamaanku marna ree wasaaraha uma yeeran arimaha muhiimay dhihin waliya budget kan aan sixinayno lacag doorashada ka maqan maxaa dhacay marka weeye dambiga waxa uu maxamed mursal ku hadlay isaga dambiil number 2 isaga dambiil number 2 isaga dambiga ugu badan qaaday maxaa dhacay dhe umada isaga khiyaameeyay isagaana wakiilka umada bulshada marka markaan su'aasha inta ka ku soo noqdo kuraastaana waxa la mid tahay in bulshada la khiyaameeyo waxa loo khiyaameeya maqaamka muqdisho تابت بحيك الله وقال ما أنت هدي البلاد لها ما أنت قبل كبرادر أما عاصمة بين نقول لهيد أما ما من قبلات بين نقول لهيد مركع وهي دولة دان هدي جرت حكومة ضع الوزارة خير ومتقع أنا فرماج ومن عرف راجع كاري هي متقع أنا وحي إثبت له دع إلا جواري وحى صورنا هل ميل بلجس وأبابلي وحلجس وأبابلي في الصومالية هذا إيه قاس وضع هيستا مركع قاب كصور كاري waataa ugu dambeyntii ali een gabagabada ayaa soo gaarnay in ma aaminsan tahay doorashada xiligeed ay ku dhici doonto ta Soomaali ha no ma aaminsan sabrey doorashada xiligeed ay ku dhici doonto ma jirtaa ma aaminsanaa ay caalim ayay doorashada waqtigeed ma ku dhici doonta baa gudigii doorashada ma sheegay baa xiligeed ku dhicimayso walaa doorashada dadban ولا دورشة توصيحية لكل عماسة دورشة وغيران حتى يدعيسوا ودن كان أو لنبت دورشة إلى دعضو سنة دي برا وغير لقمنا صور شقين لبدا كنت دوية تومك لقمنا صور شقين سيدوية تومك لقمنا صور شقين سيادة تومك لقمنا صور شقين مكان دورشة مدحويني حدي الوال الدورين اللي يهي وحال الدورين لبدا كنوية لبدا تنكا فبرايو مركان وعين سنة دي برا لن القدرة أو حلق ما ديتا كان لي ما ديتا كدب مركو من حلقة كدب ماذا وانو سنة دي برا هيستا ومدحويني وقل inu xafiiska barnaaynayo oo umada la heshiinayo ee haddii madaxweynuhu taagay hal ay doorto wadanku wuxuu galay dagaal sokeey qalaas siyaasadeed maya yara inta ku darsada madaxweynuhu fursada ugu wanaagsan uu haysto waxa ay ahayd doosmareed dadka inuu isu keeno yiraahdo waqtigi gudiga doorashooyinka waqtigu waa ku yar yahay baarlamaanka waa ku yar yahay maamul goboleed waa fadhiisan way oo nasiya xagee wax u dhaqaajina laakiin waxaas oo dhan looma jeedin waatay adiga aad ayaan kugu mahadcelinayaa daawad iyo barnaamijka bandhigow maanta ila falanqeynayeen Cali Nuur Diiriye oo ah qoyahan Soomaaliyeed loona yaqaan Cali Buluc iyo waliba Danjiri Maxamed Caalim oo ku sugan waddanka Finland qadka escape kana si toos ugu jiray inta ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijka waxaan idin la socodsiinayaa aniga Maxamed Cabdisalaad inta barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono dhamaanteen waxaan idin ka tagayna sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh